محمد شكري يدريال يبا وحي دوبا قسا يقابل سنة مركا وحان سيدي انت اي كتاقين بوح يبو خرايو سي طلاب سدينا هلكا انت اي كتاقين بوحي وحوغي دراسة دان السمايني وحان نوصو بحضي انو قاب كتيرو لسمها ودن كسومالا كي ايوم بان ربني انو بوحينو inta badan waxa la dhisaa guriyo ama qaaliya ama inta 10% ga u sarreysa ayaynu imika waxaad ugu dhisnaa shirkada waxaanu bilaawnay sanad ka hor sida halka ka muuqata waxaanu bilaawnay 2023 alhamdulillah sanad bay imika buuxsatay waxana aanu qabannay number 1 inaanu ka hirgelinno wax aan wadanka hore looga hirgelin annagu way kan maana oranay waxaan nidi horta wuxuun meesha la taga waxaan u bilaawnay geeska afrika marka kenya laga tago wax dunidana ka jira horana aan looga sameyn waa brickcast concrete wax la yaado oo la yaqaan dadka dhismaha ka shaqeeya dadka loo dhisaaba oo ah in shubkii lagu soo diyaariyo debedda lagu soo diyaariyo si waqti loo ilaaliyo si loo ilaaliyo waxyaalahan materialkan gelaya lagu xiro waxaanu kala keenay oo aanu aragnay inay jirto baahi xagga aqoonta halka dad injineer ah oo ka badan 20 oo aad aqoonta dhismaha u yaqaanabaanu ayaanu keenay maana koobin injineerada ajnabiga ahi deyna la joogi maayaan injineer kasto ajnabiyana waxaanu ku xiriirnay oo ku hoos geynay inaan reer Soomaaliyana oo ka barta oo khaasatan inamadii ka soo baxay jaamacadaha wadanka oo caawa uu markaatigii joogo ninkii la bilaabay ee ka aflaxay ee iminkana projectiska hogaaminaya oo caawa halkan idinkala hadli doona isaguna insha Allah waxaanu sameeynay qayb lagu tababaro injineerada yar ee soo koraya iyo dadka xirfadlayaasha wali shaqooyinka qaar way ku adag tahay dadka reer Soomaaliland inay qabtaan kolleba raggii dhismaha ku jiray oo amar qaati ka ah arintaas laakiin waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaanu soo saarno dad Soomaaliland dhariisa oo xirfadlayaal ah oo tayo leh oo aan laga maarmo in debed laga keeno laakiin inta ka horeysa si aynu wax wanaagsan u samaysano waa inaanu dee aqoon raadsanaa aad iyo aad baa u mahadsan tihiin ujeedada iyadu waxa ka weeye marketka suuqa lagu iibsanayo guryaha inaanu yara ballaarino oo sidee loo ballaarinaya waa in cost efficiency ama affordable haddii qofku ku yaado housing fikrad la gaaro maaha waa hadal laakiin affordable house ama waa wax la gaari karo marka anagu taa aan la suuragalka ahayn waqti kumaana lumin waxaanu xoogga saaraynaa in guriyo dad badan oo reer Soomaaliland iibsan karaan inaanu dhisno taya ahaanna sarreeya dhisayn ahaan iyo fasam ahaanna sarreeya waxaa la yaadaa dee shaqaanu bilaabay learning curve-ku maalin keliya ku gaarimaysa halka u sarreysa ilaa hadda waxbarashaanu ku jirnaa hadda maalin walba problem aanu shalay soo marnay baanu gufaynaynaa marka ma aha inaanu maalin keliya samada gaadhnay laakiin waxa weeyaan weli waxaanu ku jirnaa inaanu hore u marno waxaanu maanta idiin soo bandhigi doonaa markii aanu shaqo bilaawnay waxa noo muuqatay inaanu wax qaban karno 12 guri baanu ku bilaawnay oo ku yaala maxaa la yaadaa buurta kala jeexan الحمد لله وان بقول سنة هذا وحنا بلابي إن شاء الله وعال كان عاوة ما رأيها شركة وصوبة دي قطورة أفر مشروع أو كبلاب ما يبربرا هرقيسة أو أخ قلبية كهرقيسة يا كونفورت هرقيسة مشاريع كبلاب ميسا أو كو أوجه الرئياء وان رجعين إنه إنه يحكو سوكر لندونان سوقي كوريها ee Hargeysa waxa noo qorsheysan dhalinyarada ama faamiliyada yar ee cusub
هذا نلاش بلعبة قيس كان نقطعي إن يجوري إيبسن كران إن شاء الله وحنو سمعين دونا إن أنو سيدي هراء وحلوني سيشري إن أنو سمعين نو وضع ركتين بيدا وح شري شركة دوا وين أو واحد بسه أو يجو سمعية إن قفكو لعكت كوب بحين كرا دور سنة شن سنة تضبط سنة لح سنة أنا جو أود أملهن لكن وحنو كده دالي دونا لا صدح سنة قفكو إنه كوب بحين كرا هدي وبوحية شروطها أدي أتباع ما هتسنتهن مر لبعض يا مر صدحات وحنين كم هذا قيا إن عندنا بسوا شرفتين إن عندنا جلسوا قيب كشان تهفرك مشاريع دا فيستر ريال استيت